بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنا لا يسند ونعكسن عيد ونعكسن كل عام وأنتم بخير. وحنا هذا مع النغية قام قابياش حفلتنا ونعكسن إنه سمعي هذا يسود وين إنسان aad ugu la balamaysaan aad ugu dardaarmaysaan aad iyo maadsanihiin idinkuna inaad timaadaan oo soo ajibtaan waad ku maadsantihiin waxaan maad u naqayaa jaamca nuur warsama sayax waa ku mahadsan yahay erayadiisii qiimaha lahaa ana waxaan leeyahay anaa ogol in shuruudu igu xiro anaa ogol in la xisaabtamo waxaan leeyahay marka dib ha u dhagandina waxaan qabanayno iyo waxaan soo qabanay inaadna weydiisaan xaq baad u leedahay waa waajib weyn sultaan maxamed cagmadhige oo ku mahadsan yahay taradiisa waxaan leeyahay wuxuu yiri soomaaliyu braysata ka ahay hoos baan soo dhignay annaga waxaan leeyahay laba horaan waa cawska jiilaal wey waxaan rajaynayaa in xildhibaanadu ay qaataan waanadaadii wax ku oolka ahayd ayaan aada u rajaynaya walaalkay injineer muuse xaad jacle bukar aad baan kaaga mahadnaqayaa inaad xafladdii u horreysay ee siyaasadeed ka soo qayb gasho inaad igu sharaftay oo ii timid aad baan kaaga mahadnaqayaa aad waxaan kaaga mahadnaqayaa taageerada aad ii muujisay iyo aragtidaadii qiimaha lahayd na taabatay dhammaantayo na aad baad ugu mahadsan tahay sidoo kale waxaan leeyahay hadday waana wax tarayso mar labaad ayaadna ku raacda adeerkay in aad waad siisay xildhibaanadeenna soo socda eena waxaan lahay sharafta leh ilaan cudraadis baan ahay walaalkay saaxiibkay faysal xawar faysal axmed yuusuf isagaa yidhi waa in lala xisaabtamaa saan hore u sheegeen xisaabtanka waa in la ogolaadaa sababtoo ah waxaan dhaqan u leenahay haddaan soomaali nahay waxaan xaqa u leenahay waan barinaa ee ma weydiisano we beg but we don't demand marka waxaan u baahannahay in aanu xaqayaga sheegano laga hadlo qofkana la weydiiyo waxa uu qamanayo wuxuu iga hadlay khudbadaydii runtii khudbadaydii waxay badan ku jiray dhibaato heysta waxay tahay caawa waxaan oran lahaa o dhanba waa la yidhi marka waxaan leeyahay dowladda cabdiweli laamiga waa ay ka degaysaa waa hubaal weeye laamiga dheer waa ay ka degaysaa laakiin wuxuu yidhi baabuurku waa baabuur raf jid rafa weeye marka darawal fiican buu baahaya marka baabuurka haduu ila gadoomana isoo duceeya waxaan kaloo ku raacsanahay in walaalkeen siciid uu maqan yahay la ii sheegi mayey waan ogahay ka sahari maynee waan ka daba tegaynaa haddii ilaahay yiraahdo wasiir cabdisamed yuusuf abwaan aada buu ugu mahadsan yahay saaxiibka taageeradiisa iyo walaaltinimada uu ii muujiyey isna aada buu ugu mahadsan yahay waxaan ka xumahay dumarkii intaasoo raggii markay hadashay hal gabara dhuux nuur jaamac keliya in loo yeeh marka cadaaladdu waxay ahayd inay xafladdan ka bilaabato laakiin adduunkan la qabnaayo waxaan dhagay soomaali hadda ku gaaran maaha waad igala hadashay dhow jeer si private iyo si publicaba in dumarka xaqooda la siiyo dhabtuna waa dhab weeye markii annagu hadda dowladda federaalka aan joogay oo online boqolkiiba 30 hala siiyo gabdhaha soomaaliyeed hal baan arkayna waxay arkaynay waxay ahayd in dhibaatadii 20 sano lasoo dhaafay deglu dadka isku hayay
inuu ah gabdhaha Soomaaliyeed aan sawto aninki agaasimaha guud ahaa iyo ninka wasiirka dawladda Soomaaliya ka ahaan jiray intuu suuq fariisto yaa inuu gado muusan awoodin oo iskala weyna laakiin gabadha Soomaaliyeed bay ahayd tan yaayada gadeysay ilmaha korinaysay tan waliba ninkeeda qaadka cunada qaadka siinaysay marka waxaad tiri su'aalaha ku weydiinaya anuu su'aalaha aad weydiisay su'aal uma qaadan ee waxaanu qaadanayaa inay ahaayeen waano iyo fariin waanadii iyo fartintiina waan ka qaatay walaashay Bashiir Shiri Cabdulle waa ku mahadsan yahay laftigii sunna taageerada walaaltinimo iyo inuu yiri waa ku raacaynaayo waa kula ololeynaynaa waa soo dhaweynaya arrinta iyada waa ku mahadsan tahay Bashiir Dheere waxaan kugu raacsanahay oo kale Puntland ma cunayso waxaana ma tarayso in la caytamo in dad la caayo waxay u baahan tahay wax qabad dhab ah ay u baahan tahay Puntland taasi u baahan tahay geedi runtii walaalkay geedi maxamed isagaa waana ku sheegay oo dhab uga hadlay su'aal yarna koobana ku cabiray dhibta jirta waa ku mahadsan yahay waxaan xasuusinayaa laascaan uu ka hadlay meelo kale badan oo hadda la qabsadeen inay jiraan xuduun u dambeysay saan sheegay khudbadii waxaan oran lahaa runtii dad badan baa ka hadlay oo yiri waxaan marka fikirkayga inaan ku cabiro saddex xayaabood midda koowaad inaan ka hadlo dhibta ka jirta Puntland sababtoo haddaan laga hadlin haddaanba dhibi jirin maxaad u sharxaysaa maxaad qabanaysaa wey waxaan arkay dad badan oo waxba ka hadlaynin haddana oranaya waxaanu nahay candidate spanner sababtoo ah dhib baa jirta dhibta in laga hadlo oo la iftiimiyo waa lagama maarmaan tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo sida ay aniga ila tahay fikirkayga dhibta jirta Puntland sida looga bixi karo aragtidayda ku aadan iyada iyo ugu dambeyn aniga Cabdiwali ah waxa aan qabtay iyo waxa aan rabo Puntland inaan ka qabto haddii aan meesha toogo Ilaahay uu idmo horaan in badan uga hadlay waan se ku celcelinayaa dhibaha ka jira Puntland dadba waxay yiraahdaan maxaad u sheegaysaa Puntland dhibteeda cadow baan leenaa ku farxaye haddaa dhibta laga hadal xalkeeda la heli mayo waan dhibta la ogaadaa waxay tahay ka bacdina aanu ka wada hadalaa sidii aanu xal u raadin lahayn tan hooshaas waxa weeye Puntland waxaa ku dhacay kala furfurasho siyaasadeed marka siyaasada ka hadalno waxaa ku dhacay political fragmentation ayaa ku dhacay Puntland dadkii ku bahoobay 1998 maanta ma wada joogaan jir ahaanna uma joogaan physically uma wada joogaan qalbi ahaanna uma wada joogaan morally uma wada joogaan waa dhabtu taa wey dhulkii Puntland ee 1998 lagu bahoobay in badan oo kamid a gacan kale ayay gashay waan ku celinayaa orona waa iga maqasheen beela tahay qabiil inta qabiil ku soo duulay dhulka qabsaday ma jiro dowlad la yiraahdo Soomaaliland ayaa inta soo duushay ka qabsatay Puntland waa ugu tiin dhammaantiin dadkii ugu waaweynaa dowladda Puntland markaas laascaan ay joogeen madaxweyne ku xigeenka maanta jira Cabdisamad Cali Shire taliya ciidanka waa laascaan u joogay wasiirka maalada gaagaab waa u joogay sidaan maqashisnaa marka haddii dowlad ka qabsatay ee waajib waxay ila tahay in aan looga fadhiyin qabiil inuu qabiil ka ceshado wax loo baahan yahay dowladdii laga qabsaday waajib ay ku aadan soo celiso ma aysan dhicin xataa in dowladdu ay isku dayday inay soo celiso iska daaye xataa marna uma aysan ekaanin inay u xayd xaydanayso xataa inay soo celiso taa taama dhicin
حدك بنتلا وانا غنا مرشوها 1998 حنو مرنا يا إنه أوك دوا أوكها ما أنت أنا تكرق على سكور فردي لو كنت سبنا إن بدنا كم بدنا والله قبصنا سو شيء من التامرك سو عش مركز اسمه دين الحوية لو كم مغاني مغبي الجار وكم مغنية مسددك أهل كها إمام الكوضة السماء يستأيو كم مغني السؤال اللي قد جوابه بحاوي ان وحلوه بحايه مركه دتكو اسويدينيا جفرمنت از ا سوشيال كونتراكت دولنمدو هيشيس بلشو هيشيس كدي لو حد غدبو لو ودا دغتاي ان ديب لو لابتو وحل اسكا ويديا وا واجب وي دتكو هيشيس كو ودا غلي حداي قاركو درينيان هيشيس كي ان لغا بخاي او لغو دولميي نا اني كديديان او اي كهلان oo ay shucuurtooda iyo dareenkooda muujiyaan waa wax waajib oo laga maarmaan ah waxaan ogahay ognahay dhamaanteed dadkaas bulan kamid ahaa dhulka la qabsaday in loo hiiliyo iska daaye inaan in badan aan maqalay in loogu darcay iyo aflagaado waxaasi nasiib darro ah dadka kale hadaan marka يعني مسؤوليه ذاتك الى هاي هدي مسؤوليه اي كسو بخي وايين سيدي واجب كهانا اي اركي وايين ان انتنا كلنا انو امسني وانا خلو كورن هاغو هريان اسمدا بودلان هاغو هريان لفتو وانا شيغي ما ايسن اورنين ور دد كان دوالا هينا اي دباتوداي اي دبت قبستاي يا هل لغا داي هلا قد يا سيادتنا ما قبته اسمعنا أورن اسمنا أنا ويدين مركم حاد دي ذي إن بضانو كمله إن يترى هذا وان تغينا حد دي ذي مجرى إن بضان أو كله أو بمضان أهيانا وحي تماريا عدالة درو إيه الدولة دي بمضان أو حق إلهي كوائي ونقن هذا ما توسقنا waayay hadda meesha laga shaqeeyay dhan ba kamid ah raas caseer laani ma akhri waxaas waa guux jira way in laga hadlo ba taas waa taa bulla waxa ku dhacay burbur dhaqaale ku dhacay fashil dhaqaale oo xun ayaa ku dhacay hoos u dhac dhaqaale oo xun baa ku yimid maxaa sababay ko kharashki dawladda government expenditure oo galay jeebab gaar ah en anu dhaqaalayaan baa waxa la yiraahdo waxa jira wax la yiraahdo C+I+G+X-M inta dhaqaalaha ka taa garanaysa government expenditure wuxuu ka mid yahay kharashka dawladdu horumarinta dhaqaalaha ayuu ka wakiyay marka dhaqaaluhu lacagtuna laba jeer ma wada gasho haddii mid gasho kan kale ma galeeso maxaa keenay taas maxay keentay marka in shaqaalihii maanta Puntland ay hal sano mushahar la yihiin waxa la ii sheegay Oktoobartii la soo dhaafay hadda waxa maana Oktoobarteedii kale waxaan maray hal bil ayaa shaqaal mushahar qaatay daana been shay bishii may waxaan maray in la igu yiri marka hadii dakhligi iimaanayo oo canshuurta la qaadayo waan ognahay anigu waan waagi jeeneeda joint resident for Somalia bulnaan baan ka shaqeynayay 1998 wasaaradda maaliyadda aan u ahaa 2010 wasaaradda maaliyadda aan waxaan u ahaa advisor tan dowladda galin boqolkiiba toddobaatan kharashka dawladdu waa mushahar marka hadii lacagtii la aruriyay oo canshuurtii la qaaday shaqaalihii 1970 budget kuna u yahay shaqaal mushahar shaqaale shaqaalaha isla mushahar qaadan 10 bilood where is the money lacagta xageed ko qofka shaqaalaha ahay waa ognahay dhamaanta waasna waa naqaana biil buu qaataa dukaan buu saaran yahay dukaankii marka biil ku saarnaa hadii 10 bilood
aan la siin biilkiisi waxa gaaraya dhibaato dhaqaale dukaanka laftigiisu dukaanka uu ku xiran yahay oo wholesale laga yaabo ka soo qaato badeecada keenay tombolo lama siin waxa iimaaneysa marka lacagtaas saaday dhacdo in domino effect ay dhacdo oo jaran jaran wada socota oo isdaba socota oo burbur ku yimaado qofkii shaqaalaha ki dukaanka lahaa ki weynaa oo isna ka si weynaa inta ashurti oo dadka lagu qaariyay waxaan maray qof Soomaali ah oo canshuur bartay inuu aniga aanu marinayo dasiiga akhrisan ITB International Tax Program ee jaamacadda Harvard University Law School keda school keda sharciiga ayaan ka qaatay shahaado ku saabsan canshuurta Soomaali markaan joogay wasaaradda maaliyadan agaasimay canshuurta xusoo saarkaana marka waan aqaan canshuur waxay tahay canshuur marka kordhiso waxa la yiraahdo tax rate ka when you increase the tax rate la waxba dhaca waxa la yiraahdo tax avoidance iyo tax evasion tax avoidance waxa weeye marka canshuurta qof ku aaliyeyso inuu si sharci kaaga leexdo meel kale aado sharci ma jibinayo isagu waad qaaliyeysay boosaaso barbare iyo xamar buu aaday ismaay simple وين دعدي ولا سعوتان ان waxaa kala dhici kara waxa la yiraahdo tax evasion waa sharci darro iyadu waxa weeye in qofka corruption aad bilowdo maadaama cashuurta qaari tahay in ninka dakada jooga shaqala la leeshiyo la yiraahdo noo kala go yana way imaanaysa sababtoo ah bini aadamku si sabab ma jecel in canshuur bixiyaan canshuurta waxaa lagu dhifaan gareeyaa definition canshuurta waxa weeye tax is divine as an involuntary contribution mana waxa weeye contribution aan raali ka ahayn lagu qasbiyo laga qaadayo qof canshuur jecel markii jira inuu bixiyo marba inuu bixiyo raba ma uu jiro laakiin hatta haddii canshuurta la kordhiyo waa in dadku ay helaan service u dhigma now very important marka Mareykanka joogno laba dukaan baad imaanaysaa maan haddii inay waddankan u leeyahay dukaan marka waa laba grocery store mid waa qaali cunadiisu laakiin service kisa wanaagsan waa lagu bacda lagu gurayaa raashinka waa lagu siil gareynayaa waa ka tagaysa minna ina taqaanowna in waxa shobar isbu fur warehouse kula yahay oo kale iyo kuwara cunoodu waa raqiis laakiin waxa loo leeyahay waxaaga adigu sameeyso oo bacdaada ku guro oo liin dheer gal oo ya marka hatta hal ugu qaaliyay cashuurte waa inaad heshaa service ki u dhigmi lahaa inaad heshaa loo baahan yana ma jirto dakadina all biska yaray waxa hatta container system aan lahayn haddii marka cashuurtin lagu qaaliyeyo waxa dhacaya qofka aydar waxa imaanaya tax evasion ama waxa imaanaya tax avoidance in qofku wareego ama uu laalo shubxiya imaanaysa dawladdana cashuur weydo en waxa kala jira geedi ba ka hadlayay waxa caawa noo soo tiriyay Puntland waa dhul qani ah weeye waxayna leedahay waxyaabo la yiraahdo productive clusters ka wax la yiraahdo wax soo saarka ya waxaan leenahay suuq uga hadlay isagaaba iga sharaxaad badan uu ka hadlay waxaan leenahay badii dheereed oo Soomaaliya badda ugu dheer waxa ku taala Puntland una khayraadka badan taasa ka inta Abu Cabdeed oo ay ka bilaabatay meeshan waxaan leenahay xoolo waxaan leenahay beeyo iyo maydi iyo frankincense baan leenahay waxaan leenahay beero timirtu ka hadlay Puntland waxa weeye waxa la yiraahdo the natural habitat of dates mana waxa weeye waa gurigii runta ahaa ee timirta weeye Puntland maalgashi ma dhicin dawladuna ma sameyn private keen looma ogolaanin xanta
إلا حتى ما مفي عنه إلا شجع في عن حيكو يقول أيه قارك هذا جناح ستداهي هدان جين لهين ده ويل الدرعية هتشو وبقول لك صدق عربه إن كابياش دقالة أنا كهذا اللوي واي بربورين وربحين تيدي لاس يهرنا وان كدر والله سعطان بيلتا سيدات بان شاقين اي ربور رمجران وغف كسو كي مانا يدبت داهي وانو تقا بربرا وباور كاقاتا چيت كاردور سومرا وقالحية ايو بوساسا ايو غرنا ايو بران ايو كتاقا شد مجرو وحتى اللايف لاين كي بونتلان وشد كاس حتى ديرها والله سعوتان حالة بيسميش أكو سوغن تاي يا سيدا أي تاي دكدو اسكدا تي شرتي كستو هذا شغية الله يقبتي واتي حرنتي وعيدو قشي وحمينتين ننسى ويهشم إجران marka dhibaatada dhaqaale wax soo saar uu san jirin shaqo aan jirto boqolkiiba 80 dhalinyaradeen ay shaqo aad ahay hadaan marka wax soo saarkii barootiga farista riska hadaan investment lagu sameeyin oo aan la galinay si loo helaya marka horumar si shaqo loogu abuuraya taasa keenaysa marka dhalinyaradeen inay ama shabaab galaan ama ay buuraha aadaan ama ay badweynta India ay iyo saxaraha ay ku dhintaan ama ay burcadbeed noqdaan بالله وحكد عضي إن بدك لي حمو قف كستور بنتلا نداوي دسوم كورونا يا ما أنت لا ورشة توصل كور بنتلا إن يا ما أنت ما أنت هسي نبدك لي بمني بقول كي بقول مرك الدول نعم حالة قد إيه فيها سكيورتي قفك قفك بين آدم كاهي صفر أنت جيسة نفتيسة مالكيسة شرفتيسة هدان دول نمدو أي سن دفاعين دول مجرتو قفوا ماركو وينو بنتلان قف كستوت جو جاي سيتسن كبنتلان وينو نبتجري كسر حدا وينو نبتجري كسر توسا وينو السن واحد ولا كقبلين نفس الديسة مالكيسة شرفتيسة حوريهيسة بروبرتيسة وينو السن قبلين ترى ما هي لكن ذبح كورونا يا أنت أول حي صدح بقولي كنتم إلى أفر بقول وقف أو أه برومينانت تذكر برومينانت كها بنتلان أيال الدري دياس برادا قاركو ضدك إيمان لها حتى ودنك وما لقاش قسمين لها ودقي لها والموضة كإنسان لها وحيقوا بغي أن نبدأ لي حمو قاركو يعني كيانا يمادان هدين نبدأ لي حماته وحول بو حمانيا وحول بو حاب بيسوا نبدأ لي طيب الذي قبائلك أنا ما يريد دولة دانا سميسي أورتي لكن والله سعطان دقال الذي قبائلك وفراها كبحي هي الدولة دي ومارين ويدي لفتقين كسياسة لغو ماريال ربع حتى لفتقين بغدين شوكتا اي قبان انت اللي قبصة اسكادا انت كلو حدودها قبل الله حدودها كويا لانا اي قبان بغدين شوكتا ايو دفع الان اي كقابسي حكومة دي حكومة دي كقابسي وحنا معنا يا مركان يا عبد الوري هان وحلي هذا عبد الوري حاشيه يا انو بنلاندر باناي لكن وحن سوق قبت جوجو سوماليه سالبا بدي يا عبد الوري محو قبت بنت له وانا شيغا مركان وحن قبت بنت له بالله مركان بيت ودوكتين كلجين 2010 monitoring group report soo baxay wala socotaa waxa sheekada sheegay Puntland Puntland waxay ahayd loo haystay inay tahay hooy burcad badeed been idin sheegamayee ribuur xataa wuxuu xuseeyay in madaxda dawladda qaar kamid ah la leeyahay waa burcadeed laftigood ana markaan ay wadaad bay dhibta arintaas in leeyahay dad sharaf leh oo dadka Soomaalida ugu sharafta badan
إن لا يراهدو وأخوي برعد بيدا لما تيكرو حسكودينا مركا إن سمعدي يا شرفتي بطل السعودية صومالي أولون وصعوتة أيان كيني بطلان غالك يبقى كهالي قروا وان قروا وطوق غالك حي أقريم اسكما إيمان حان كسو تيني الشيغة يا صومالي بطلان وأخو يدا صومالي بطلان وأخو يدا فدرالك بطلان وأخو يجي دستور كصومالي أنا كسو تيني بلا واحد حق ولا حد ما كانش الدولة الدوية وحيقول درن وان شيء جاي عاو سمعت إنه شيء إن شيء جاي وحلا يري هدي لغو شيء جنا والد شيء له هدي لغو شيء لنا والد شيء جنا مركي الدولة ده سان نفع نوعها مركا إيري وردت كثاها اللي قد داي وأربعين تصوص عري بواحد اللي يلعب دولي حكور استاج مشاريع بنتلان عبدولي وحودي ذا وحبر الشرطة كي بنتلان يا بروباغاندا رخيص أو تشيب أرنتي وحين الشيء جاية هذا هالحارة يا إيربورك بوسع صوب إيربورك بس يسوي كويمت من الحين هبلا ما انتهت جتانك صوص حري سبتمبر كوي لا بعدين كذي با جوجل جرين كرتان جوجل دا جريسان حق جريسان عبد الدول يا فرانكو فراتيني قليه اذا كان عنده حق صبحه سبتمبر كوي لا تنكي لما كان يو ان كتاغ 2019 كي وحان لا شيره وزير كارمه دبد الثريانيك وحي روحينا لعق 18 مليون او يورو او دغه 30 مليون او دولار سوماليا اهيد وحليا كوميونيتي سبورت بروجرام لعقته وحا ويهي لوغو تلا غلى ان بدعه سوماليا لوغو كبو وحان ارنت ارنت شغفي عن كقبتي oo dowlad Soomaaliyeed ka taageeray ambassador-ka jooga Talyaaniga Nuur Cade aan wixii lacagta marka wax rabnaa inaan idinsiino aad ku sameeyaan wax la yiraahdo beeraha galisan waxaan ku yiri Frank Fratini beer wax la yiraahdo Soomaaliyeed ma jirto intii jirteena waxa ba qaatay wax joog shabaab ba haysta laakiin waxaan u baahanahay in la ka taageero infrastructure-ka la ka taageero sababtoo ah waxaan ku ogaaday marka ay dhacday abaartu in Soomaali meel cargo plane ay degi karto la waayo marka laga reebo barbare iyo xamar marka inaan qabno baahi airport hadii sheegaya innovation agreement kiina hada rabtaan internet kan galayna waa arkaysan hada rabtaan laakiin waa ka xishood waxa inaan saa uga hadlo laakiin waa la yukallife inaan ka hadlo أنا ما أعرف. and مركّل عقدها إيربورغ لقولي سي يونوبيس يونايتد نيشن أوفيس أوف بروتشر سيرفيسز. أنا أصلاً صحيح هاي. مركّل القيمين يعني الجنور اللي بكون لو بكون اللي بيا طبعاً كتلي أنا جانت إيش هذا الشيء أوفيشلا. نور عدوا إلى الجوعي. عدوا ساق شرول أنا وإلى الجوعي. حرب قوري حد حرب لي إنه فرار ربع مانت فاتي. marka hada inta la xarxaray waxa la leeyahay airport baan dhiseynaa marka airport saas ku wala la yaa inaa ogaataan bal raba qayb tii soo aaday baa hadbu yaa mashruuca kale dowladu ku faanto oo radio iyo television ka xamar garowey June 2012 kii ayaa waxa ay yimid leeyahay Stefan Dijak oo ambassador ka talyaani marka uu joog hadana jooga een wuxuu jooga hadda loo bedelay Uganda marka Soomaaliya u joogay ayaa yiri waxaan u baahanahay een radio iyo television barahaynaaye yaan waxaan sameynaa dabcan markaas xabar wuxuu lahaa televisionkii waa shaqeynayay radio Muqdisho radio caankaana waa shaqeynayay meel kale oo Soomaaliya amni wax lagayn karaan ma jiraan budlaan ahayn of course marka waxay noqotay in la yiraahdo hal lagayo budlaan radio-ga iyo TV-guna saasoo kii mid markaatina waxa ka Stefan Dijak hal weydiin waxa
كمي ذا رياش صدق ذاها دست كمان ذي ما أمرينا يا ومد أن جينا سناك من ذا سول من ذا أنو سيرناي قال دوك بأمرنا يا كي اللي جينا أمرينا هي وحلا يلعب دوري وحكور استهاج وحبر الشو بنتلان حبر شو الدولة أنا جو حنا صامرتي وأه وحلا يلعب فرم جفرمنت وجفرمنت أنا هو أنا إنجوي ذا محكم أنا لكن from government to government وحبرشنا صامرت وحي أهيد وحبرشنا تركوا بحيي كلنا مرخاتها كتهين إن قيبتي بنتلان للسيي امتحان كنا لوقا لقروي سيد الله قيبي قول الله قيبي أنا كان ورقبه أنا بنتلان بنسي هذه الشخص اللي قال لي أنا والله ما كنت أرتي بالله أنا كوي ولا لاحي دلين وحان كقبحي وحبرشنا يوغاندا بمصروف قدر عنه يتوشك ولا بحية دي الشخص اللي قاله مركا بلنا اللي جاي بلنا سوق بس تيار تقارنا أنا ما دحجرينه ده وزارة ده حبر شركة قاسي امتحانك يا كبر موسى يا قاطي ده إذا دول دمود لهم بلوي الدنيا هدي وحبرش عد كم مقن تهاي أول هرتبة يو حبرش كم مقن يو سكولش كم مقن هوا يدي دول دمود لهم لكن وحن أوجا هاي بين الله مرة بيه وزير كتشوغا عبد الفارح جوحا انو يهي من صوماليا او وناكسان او عادلة انا اوغا وزير وحب رشوف في عنده ويهان اوغا وحب ظن او قبطي دولة بوتلان دولة فدرال كوحي سينسي ما دام اوغا انباتا كتشرت تشيتك قلبك علابتا اسمها تشيتك هلا ويدي ماذا ديسمبر تدبا دي لبكون يكوي طبعاً سعيد قرشيلها وزير كيجا هولها جود يحرير حسن عليها وزير كيجا حيا سعيد قرشيلها وزير دولها جديد ك يحرير حسن عليها وزير دولها وزير كعجان ك هولها جود أيها أنت تجد دولة بدل كورة شيء يعني أنت رأيت كوتشر تايب الفيرية أدر يو إم كلا أبداً وأنا هذا أنا أقرب إلى كهل وصيحة عن الله بحني. ماشي أنا وحنا شوقي. سوى الكل شيء جهل صار رأي الله بلود لور بلود بنشوف. مركب بدلًا حق هذه سأنس ليها وهي حق أولى هاي. وأكيش الدول ده فدرك الصومال أنت عن شوقي. واحد ظلمية أو الله يرجع لنا ما يجشتو. هدي عيد ظلمية بدلًا. والله يقع عيد ظلمية. Okay, now, وان كهلا مركب وحن بطلان وقبطي. ربينا كهلا وحن ربينا انقبطو هدي لي دورت. برامج كي يجي سياسة نا مركب حق بدها انتقنا وان صوب من دقيا وان عركي دونتا. ورد بطلان لابقف منه وابهنا. نظام كتشيرة وان شيقة يوحد تشيرة. كفش المي بطلان. بنلاقي إنه دب وصل لابتو ما بحر. فيصل باشي قال أينستاين وحو يري. Doing the same thing all over again and expecting a different result is what insanity. واليد وحوي إن الوحة سمين كرتين سو بيسو لكن أهرتشي سو محصول كقدوة وحة تري كرتين. واليد أبيه دوي. هذا ربطان مركا إيسار كتشرتان إيهاد كتشرتان كل ينا آقاي لسان خوصنا أو هذا الشان يا دور تهدد نظام كتشرة هذا فسعان يا عبدالله الشغانة واحستان نولنا واحستان لكن وحان سلا يا ومباحنا نظام كتشرة إنو بنا ندبو صلابتو بنا لان way istaahisha wax ka duwan bay istaahisha dibka kowaad waan ka hadalay muxuu ahaa economic problem dhibaato dhaqaale ka jira wadanka abdulwali shahaado u sareysay phd ayuu ku qaatay dhaqaale takhasuska ay uuna waa economic development and growth economic growth and development waa horumarinta dhaqaale waxaan ugu bartay waxaan isla yahay marka wax badan ayaad ka bedeli kartaa
dhaqaalaha Puntland. Puntland waxa ku dhacay san sheegay political fragmentation kala furfurasho siyaasadeed ayaa ku dhacday waxa u baahantay qof unifier oo isu keena qof kala ceyri uma baahna oo hadal xun waxaan leeyahay Cabdiwali Soomaali buu isu keenay Puntland waa isu keeni kara Puntland waxa ka jirta lack of security waxa ka jirta nabadgelyo xumo Cabdiwali Soomaali wuxuu ku xoreeyay shabaab afar wiil oo madax jabisa Puntland kama xoreeyay waay baan ilaahay halo baahay marka imkaan ka hadlo taa imkaan ka hadlay waxaan u baahanahay to koowaad Puntland waxay u baahan tahay cadaalad in loo sinaado khayraadka iyo horumarka dalka in loo sinaado in aan dad gaar ah tuulo gaar ah degmo gaar ah in aan lagu koobin horumarka Puntland ee Puntland ay cadaalad lagu dhaqo cadaaladuna ay gaarto meel walba Puntland sidoo kale ay sheegay xawar waxaa lagu soo koobay dawladda Puntland laamiga dheer iyo afarta degmo ku taala in badan oo kamid ah laftigooduna waxay heleen oo wanaagsan maba jirtaba xataa kuwa laamiga ayaa laftigooda waxaan idin sheegayaa oo wallahi hortiina ka ballan qaadayaa in wiilkayga iyo wiilka calulo ku nool iyo kan baran ku nool iyo kan ee buuhodla ku nool in aniga ii sinaadaan idiin keeni mayo wiilal la yiraahdo la madaxweynayaal iyagoo dadka madaxweyne ka ah anuu idiin keeni mayo dadka Puntland cadaalad baa deeqda wax kaloo deeqaa ma jiraan iyadana waa ku dadaalaya ilaahayna way u gurgbalay hadii la yiraahdo Puntland waxay u baahan tahay horumar dhaqaale u baahan tahay cashuurta dadka lagu dhibay oo dhaqaalihii naga wareejisay waxaan u baahanahay in la yareeyo waxaan u baahanahay dawlad ku shaqeysa budget accountability leh mushkilada jirta waxay tahay Soomaaliyeena ku soo arkay ninkaas jooga madaxweynaha ama wasiirka maaliyadda ahay boqol kun oo dollar buu ku siin karaa wax la xisaabtamayna ma jiraan account of general xisaabi guud baan shaqeyn hanti dhowr baan shaqeyn budget baan shaqeyn waa private waxaan moodaa inay tahay private account in loo isticmaalayo sidii wax isagu qofku u leeyahay inay Puntland system yeelato inay accountability yeelato inay transparency yeelato loo baahan yahay taasa keeni karta marka budget lagu shaqeeyo in askarigu mushaarkiisa helo markaas iimaaneysa waxa loo baahan yahay maalgelin la sameeyo saan ka hadlay oo waxa la yiraahdo investment lagu sameeyo productive clusters keenay wax soo saarki beerihi xoolihii kalluunkii laakiin waxay u baahan tahay system good governance iyo waxay u baahan tahay good economic policy waxay u baahan tahay hab dowladnimo oo wanaagsan iyo siyaasad dhaqaale oo wanaagsan bay u baahan tahay waxaan u baahanahay in kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka dib loo habeeyo waxaan u baahan tahay laakiin qof awoodi kara ma awoodno inaan aeroportooyin badan dhisanno ma awoodno dhaqaalaheedu ma gaarsiisna inaannu dekedo badan dhisan laakiin waxaan u baahanahay inaannu helo dad u soo qaadi kara adduunkana u aadi kara Puntland waxay u baahan tahay oo dhismaa qofku keenay u baahan tahay security-ga waxay u baahan tahay uma baahan wax la yiraahdo ghost soldiers in la yiraahdo waxaan leenahay 12,000 iyo 26,000 oo ciidan ah jiray oo mushaar lagu qaato maalmaha Puntland xaafad ka mid ah iyo tuul ka mid ah la qabsado
waxaan u baahanahay ciidan tayo leh waxaan u baahanahay bulsho shaqeeya waxaan u baahanahay cadaalad waxaan u baahanahay oo ay u dhayeen yani service code iyo imkaniyad code u dhayeen baa loo baahanyahay sanadin sheegay 1970 mushaar weeye waxa budgetka dawladda Puntland toban bilood mushaar lama qaadan yaa ka fiican askariga aan toban bilood mushaar qaadan haddana baawur lacab ka buuxda inta boosa ka soo kaxeeya galqacyo keenaya xaq uu leeyahay inuu helo weeye hadduusan xaq uu leeyahay helina nabadgelyana ma helayso isaga laftigiisa tuug noqonaya dadkana dhacaya waxa leeyahay dad baa la dilay waxa weeye ciidanku inuu tababar leeyahay waan helaynaa wadamo badan oo diyaar u ah inay ciidankeena tababaraan booliskeena CID-da Criminal Investigation Department waxa la yiraahdaa xalay qof baa la dilay ciidankii baa goobtii tagay ninkii xadidna waa baxsaday halkaas ugu dambeysay waxaan soo gaaray anigu CID-da magaalada ku soo koray iyadoo la yaqaano tuug walba magaalada jooga soo wax u jabsado iyo nooc uu yahay ya inta tababar ciidankeenu leeyahay sikol amni darada loo hortay karaa ma jirto inta barfac ay qaataan booliskeenii cadaaladeenii gaal shirihii ciidamadeen dhamaantood laakiin waxa ka horeeya in xuquuqda si ay waajibaadkooda u gutaan waxa ka horeeya in xuquuqdooda ay helaan baa ka horeysa midnimada Puntland Puntland waxay u baahan tahay way kala furfuratay way kala tagtay waxay u baahan tahay in la sukeeno waxay u baahan tahay beel walba iyo gobol walba in baahidiisa gaarka ah lagu tuxgeliyo lana daboolo ugu dambeynta Puntland waxay u baahan tahay dimuqraasiyad waxaa maanta la hadlaynaa xildhibaano la leeyahay haddii war lacag ha qaadanin maaragtay dad fiican soo xula waa baryootamaynaa markay ma hubno waxay soo xuli doonaan nimanka iyaga marka waxaan u baahannahay magan baan u nahay marka odayga isimka iyo lixdan ninka iyo lixdan nin waa in laga baxaa laakiin sanad u sheeg warbixinteedii sanadkii la soo dhaafay dimuqraasiyaddu inaad samaysaa la waxay u baahan tahay two things tan koowaad waxay u baahan tahay horta waqti inaad u hesho shan sanaan haystay sanadka u dambeeya dhowrkii bilo u dambeeya ayaa waxaan samaynayaa dimuqraasiyad ma shaqeynayso waqti u baahan tahay waxay u baahan tahay sincerity u baahan tahay xubba hanta inaad ikhlaas inaad daacad ka tahay waxa aad suubinayso oo adiga dan aad leedahay aysan kaaga dhex muuqan baad u baahan tahay marka anigu aan tartamayay wallaahi socotaan mushaxnimada waxaan ku dhawaaqay the last minute waxaan ugu dhawaaqay waxaan diidayay maslaxadeeda gaarka ah inaan tartamo iyo road map inaan isdhex galaan baan diidayay anigu waa in marka maslaxad gaari aysan kaaga dhex muuqan waxa aad sameynayso sababta waxa weeye runta idin sheegaya haddii aad maslaxadda guud ku dadaasho inaad suubiso waxaan hubaa 99% midaada gaarkana waa gaaraysaa laakiin wax kasta dad ka eegto maslaxaddaada gaarka ah wallahi baad inta gaarkaaga helaynin tan guudna waa dhumaynaysaa diir aynaan ugu dambeyn aniga cabdiwaliya sida walaalkay u sheegay abwaan boorun baranayaa uma iman Puntland inaan ka shaqaysto waxaan u mid Puntland inaan u shaqeeyo halba idin sheegaya wax igu filan oo ilaahay siiyay oo xalaala wallahi waa haysta billahi inaan shiri karabin Puntland halba idin sheegaya anigu macalin baan jaamacadeed mushaar fiican baan qaataa xaaskaygu waa macalin professor wey jaamacadeed iyana laba il baan baaday irta jaamacad laba wiil baa irta jaamacad tacadeed waxay bixisaa $64,000 sanadkii oo ah tuition-kooda fee-kooda iskuulka $64,000 bixiyaan sanadkii lix bilood baan shaqeeyaa lix bilood ma shaqeeyo lixda bilood aan shaqeeyo usbuucii waxaan shaqeeyaa laba maalmood talaado iyo khamiis laba maalmood aan shaqeeyo maanta waxaan shaqeeyaa 3 saacadood lacagta ugu badanna waa la siiyaa waxaan leeyahay pension waxaan leeyahay retirement haddaan Puntland ku guuleysto
انت بوايه لكن قف بن ادم كاهي و هو كفكر كره ما ربا انه يراه مسحده غار كان ايغيا marka soo aaday dowladda Soomaaliyeed baanka gaaray inaan dowladda ku biiro man baa adu fikray nimanka professorada jaamacadu mar tar garoobaan lama ruqseeyo meesha ku dhintaan waxaan eegay marka niman odayaal oo 70 jir 80 jir ah oo macallimiin meesha jooga oo dhar jaxtadan qaba professoradu ma labistaan sidoodaba oo boorso haraga oo 20 sano jirta wata waxay soo duubtay waxa leedahay bina bar sandwich yarna wata ana fikir waxa Cabdoule iyo 20 sano hadda hor u dhigto noloshaada soo kaad noqonaysa kaas oo kale marka ma saas arabtaa bisse inta aad nooshahay nooshaada inaad wax ka qabato oo dalkaaga dadka wax ka bedesho ayaa loo baahan yahay taas ay u kaliftay inaan anigu riski qaato inaan xamar tago inta jir aan sigtayna wala socotaan beerad waxaan jeclahay inaan riski qaato Puntland waxaan rabaa inaan u shaqeeyo uma iman inaan ka shaqeeyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh